ما مقدشو مساين تكاله مقدشة إسكام مغناطو أنا جنت كلا يقف بلان رالي قلي ما كبعسي هذا ده كذا كوسي سومالي ما كرالي قلي سارين تايضا ما كتري سوري وانكحوا ما يمتري سومالي وانجعلها يمتري ما أظن بهن وحبا هدها كل أبان وحلقة صوتكي حمر إسكت داي والله ملودو حتى مسو مري كرتي ورقرو حتى مسو قاري كرتي قرو إسكت داينا الحمر يمادو إلا ولي تيبا ميل كو تالو ومد الصومالية كو هيان وحاتري ومقدشو مسا انت كلا مقدشو هاي اسكا مغناتو انت كلا يقبضت مقدشو هاي اسكا مغناتو ور مقدشو نظيمات اسكا داي والله انو عاقو كلا حتى مسو اقمري كرو مسو اقمري كرو مقدشو ومد الصوماليين سيدا كوكو معافين يسمعنا هذا ضم ليسي inay si ugu dhaqsiyaha badan u qalbi jilcan yihiin oo ayagoo dhanba haddii la dhaho soori Soomaali baa leh oo iska qaadanayaan kaama yeelayno wallahi kaama yeelayno billaahi waan ku takooraynaa cagta ku saaraynaa meeshaad istaagtaan xariga ka jaraynaa bartaad martaan ka xidhaynaa sidaad adiga ugu fikirayso inaad reer koonfur ama Soomaalida kale ay daam u noqdaan ayaan anigana ugu fakiraynaa sidaan adiga aan kugu tali lahayn bartaad gali lahayd ma inaad hadda aad ii soo niikisoodi barido wallahi kaama yeelayo inaad ii soo niikiso saacan waqtigan la joogo maruu hadal iga dhammaaday maray qaylo iga dhammaatay maray caawrtii walaa dhalinyaradii ummadda Soomaalida oo dhan meel walba istaageen ayaad waxaad leedahay waan ka xumahay laga raali noqdo ummadda Soomaaliyeed والله كما قادنا يو كما رالي أهانا يو مقدشنا إمو إسكت داية حتى مسو أجمري كرتيد قبله ذكله صومالي ميلي جوكتو مسو إستاهي كرتيد وهي عنصري باتاي على شدو شقيس تاتاي دولي باتاي قبيل كوكو فلان أون صومالي ما كوتشرين أون دل جعل كوتشرين أو وحنا حريصة مدى الصوماليات ويكدرك سنتاي وين أوكتاي waxaan ku leeyahay taale oo labada qof ee garbahaada fadhiya ay kugu soo akhriyeen oo lagu yiri reer Muqdisho oo la tag waa dad qalbi jilcane reer Muqdisho oo ga sheekay waa dad indhoolayaal reer Muqdisho oo ga waran waa dad doqomo wallahi waad iska dhaadhicisay taas ma suura galayso marnaba laga ma yaabo inaan adiga aan raali gelin ka qaadano waayo waxa tahay cunsuri bakti akaxun kuwa gaalada Yurub iyo Mareykanka joogo waayo waxaad ku fikirayso waxa weeyaan in ummadda Soomaaliyeed aad kala qaybiso ood kala geyso ood kala dheerayso noocaago kale hadduu wadanka dawlad yeelan lahaa wallahi wala daldali lahaa oo billaahi wallahi wala daldali lahaa haday dawlad Soomaaliya yeelan lahayd noocaago kale wala daldali lahaa beenaalaha ah Soomaaliya waxa qarribayna waa adiga noocaado kale noocaado kale dulliga weeye Soomaaliya waxa qarribay hadday qalad 10 qalad galaan haddana la soo istaagayo soori waan ka xumahay way dhacdaa igu qaata wallahi wax lagu qaadanayo ma jirto bawtii hore masatan dambe tii hore wali way taagan tahay Muqdisho mise afgooye halkaas inoo taagan tahay isma bedelayso Soomaali way ku nacday kuma rabto meel walba oo joogto taa ku seexo kuna fikir saaxib Soomaali ka tashatay haddaad soo bariyo tontood soo nikisa xataa ma yeelayno inaan dib dambe aan haddana ka yeelno mid xoola ah oo dulli ah oo ummadda Soomaaliyeed uu qalad ka galo oo burburiyo oo ku istaago haddana idhaho waxaan ahay soori iga raali noqda oon ka raali noqono taasi ma yeelayno hadday ka yeelaan kuwa aqliga xun ee daciifka ah ee dulliga ah ee nagu dhex jira wallahi kuwa aqliga leh kaama yeelayaan waayo waxa tahay cunsuri bakti mayd baa tahay mayd noola tahay adiga ma ogid laakiin war adiga waxa tahay malaha wallahi waxa tahay malaha ayu natin waa ku sheegay runta ku sheegaya wax aad tahay oo ilaahay abuurtay male biikay xoolaa tahay biikay dhaadhaan baa tahay Soomaali oo dhan way ka dharagsan tahay Soomaali oo dhan way ka dharagsan tahay waxa tahay haddana waxaan ku leenahay bal noo imo inaad ero liiban bal inaan kugu soo dhaweyno bariis iyo baasto iyo bur inaan kugu soo dhaweyno bal noogu imo
noogu imow magaalada wallaahi oo bilaahi watallahi waa la iskaa weydiinaya waxaa la leeyahay war ma jiri jiray ma la yaqaani jiray mid biikay la dhoo dhaadhaana war mid dhaadhaan oo biikay la dhoo oo nacasa soomaali ma ka dhashay wallahi waa la iskaa weydiinaya reer somalilandna waa taqaanaa ayagoo dhan waa dumar baa ka soo hadhay oo marag baa somaliland joogo rag ma joogaan dumar afartameeyadii kor u dhaafay oo ayagoo dhan cid guursato cid qaadata waayey unbaa iskugu soo hadhay ma dumar baa ku difaacaya wallahi dumar inaysan ku difaacayn alrijaalu qawaamuuna cala annisaa war waa kuwa raggii koonfur waa kuwa dadkii u talinayay ummadda soomaaliyeed waa kuwa dadkii caaqilka ahaa ay wax ka maqlayeen ummadda soomaaliyeed annaga besay wax naga maqleen noocadoo kale maya ayaa leenahay haddaba waxaan leenahay reer muqdisho haddaad cafisaan xoolahan damiir laawahan nacaskan caadaqaatahan wallaahi idinkaan idin cafinayni haddaad cafisaan xoolahan hadduu maalin walba soo istaago oo 4 qof oo dhinacyihiisa fadhiya ay ku soo akhriyaan war reer muqdisho waa la iska sasabahaye hal mar u fadhiiso oo ku dheh bilaa calaykum igu qaata inaad reer liibaan qof waa dhacaa bilaadanku waa gafaa gaf baan galaye igu qaata hadday kugu qaateen wallahi annaga kugu qaadan mayno dhallinyarada soomaaliyeed waxaan leeyahay waad garanaysaan bikay cunsurinimada iyo nacasnimada iyo soomaali nacaybka ku jira ma aha mid dhammaanayso aliyaroo meel loo soo fadhiistay oo bataatacleeyay annagu kuma qaadanayno waa caada qaate dulli ah koonfur iska daaye boosaasuun ha soo gaadho wallahi la arkeyn waa la isweydiinaya xaguu maray wallahi waa la isweydiinaya oo bilaahiya dhaadhaanow bartaad dhaadhaanka ku tahay iska joog hargeysadaada iska fadhi xere oor ha soo dhaafin xere oorta hargeysa ha soo dhaafin haddaad caafimaadkaada taqaano wallaahi maalinta soo dhaafto waa maalintii kugu dambaysay soomaali araggooda way kugu diimi doonaan way iskaa weydiin doonaan dadkani ma aha dad jiljilcan ma aha dad sidaas wax ku qaata ma aha dad kaa yeelaya waa iga raali noqda reer muqdisho waan qaldamay dad kaa yeelaya ma aha waa dad strongi ah waa dad adiga ma ahe boqolaal adiga kaa adag dhulka gelinaya taas ayaa kuu sheegaya alxoolo bikay waxaan leeyahay qofkii cafiyey oo soomaali ah haddaba soomaali kama tirsana soomaalina lama dhihi karo qofka bikay oo xoolo ah dameer ah kii cafiyey oo yidhi anigu waan cafiyey wallaahi asagaa dameer kale ah waa xoolo hadda idiin sheegaya soomaalinimo idinkuma jirto waddaniyad idinkuma jirto anigaa waddanigiina ah anigaa waddaniga dhabta ah haddaad idinku waddani ahayn oo xoolo tihiin oo wixii laha qaadanaysaan haddee anigu ma qaadanayo habartii buu sheegayaa wallaahi inaanan qaadanin oo bilaahi inaanan qaadanay meeshuu joogo adeerow haddaad ku nabad gasho nasiib baad joogtaaye iska soco intaad nooshahay iska soco oo iska orod laakiin reer muqdisho kuma soo laaban maysid soomaaliyana way kaaga dhammaatay soomaali wallahi way kaaga dhammaatay hunguri dambe ma laha wax dambe oo laga cuno ma laha annagaa ku gaarsiinay waxaas annagaa kaa dhignay lacagta annagaan kaaga dhignay qarashka annagaan kaaga dhignay annagaa sumcad kuu yeelnay annagaa dadka adigoo dugaaga oo timajaro ah oo boosaaso fadhiyo oo dameera oo liita oo sidaas u kuududu annagaa ku soo kicinay oo ku dhaanay wartintaha jarid imaanka alla kaa qaadi kaalay ummadda dhinac ka raac oo dadka kugu soo darnay goormaad jaakad xidhan jirta arbika hoos naqaanaa inaad horliibaan jaakadaad xirataba waxaa kugu horraysay markaad soo istaagtay magaaladan boosaaso markaad soo istaagtaa kugu horraysay ka hor maadaa jaakad xidhan jiray waan ognahay inaad looda afuufi jirtay oo afkaaga intaa leegyahay kuwa looda afuufaad tahay waryaa qashin baa tahay soomaalina kaama yeelayso caada qaata noocaadoo kale ah 100 mar hadduu soo laabtuu soo rajooco kabcada haddaad gasho xataa kaama yeelayno waayo waxaa tahay dulli caada qaata bakti ah soomaali kaama yeelayso waddaniga dhabtaana waa ku diiday soomaalina waa ku diiday waa la wada og yahay qofka soomaali wanaaggu u galay qofka fanaanka qaran ah qofka fanaanka haddee fanaan ma aha kii qabiil ka hadlayay fanaan ma aha kan maalin walba xamar ku dhegan xamar hooyadaa xamarta ka hoos xamar maxaa lagaa siiyaa xamar madeen baad ku leedahay ree xamar kuma yaqaanaan adiga boqolaal fanaaniina ayaa joogta oo calankooda sidaa u dhunkanaya boqolaal waddaniyiina ayaa joogta ma adiga ree xamar kuu baahan yihiin war xamar maxay kaaga baahan tahay inaad u baahato mooye oo ma waxaad ka baqanaysaa hadday dowladii ka dhalato xamar barwaaqada aan gaarnay
إلى سوماليلاند ماشي قاجده كوغو دشاad ka soo qaxdo soo cararto taasi horta waxaan leeyahay reer muqdisho dhaadhaan bikay hada waa dhaadhaankii taqaaniin hadad cafiseen idinkeedii taala laakiin anagu ma cafin dhalinyarada Soomaaliyeed ma cafin waa dulli caada qaata oo umada Soomaaliyeed kala gooyay kala jaray dad walaalaha qoorta isku galiyay dad baa iscaayay dad baa isna caladay dad baa is aflagaadeeyay waxaas oo dhan baan xaabil matoor ka bixinaya dad baan wax siinay waryaa wax sii kartaa adigay gaajo ku dishay oo i'tiraaf dartii kumanaan qof oo dhimatay uu yiri annagu hal la aqoonsado i'tiraaf annaga naga bariyaysa ma meedkaad barida hada kaameed ku sheegaysan anigu kaadeysay meed baa tahay baan anigu maxaad i'tiraaf iga bariyaysa marka seed i'tiraaf ii weydiisanaysa hooyada dhakada ka hoose war waan ka xishoonay waanu ka gabanay waanu ku qadarinay laakiin waxna ma fahmaysid oo way maskax loo fahmaysid wali tamajarihi baa kugu qufulan wali xawayaannimadii baa kugu qufulan Soomaalinimo kugu ma jirto waxaan leeyahay reer Somaliland dadka Hargeysa degan aan reer Somaliland ma aqaanay isaaqa Hargeysa degan waxaan leeyahay adeerayaal noocaas oo kale iska qabto noo keena annaga noo keena Muqdisho noo keena saayidina annaga naqaanay noocaas oo kale annagu de wallahi oo billahi wa tallahi ya wala siqanaade birtaanu saarayna wallahi wala isweydiinaya oo billahi xaquu maray baa la dhahayaa wallahi oo billahi annaga noo keena xoolahaas oo kale hadduu Hargeysa intuu dhex joogo idinku idin jaayfeenaya oo gabdhaha masaakiintu jaayfeenaya oo idinkoo dhan ba balaayo idinku soo dhacaysa marka kaas oo kale waxaan leeyahay kii waraystay iyo kii warka ka guray iyo kii dhagta waxa uu soo sheegay dhammaantood alxooliya والحولية من المقاريسان سوماليسان ودنيا دبتا الله دور ودنيا دبتا وكان سوماليدا ما كان سومالي لان وهذا كذا كوسه سالو سعده